kulanti wacan ku soo dhawaada barnaamij gaar ah aynu ku wareysan doono Dr. Cali Sheikh Axmed oo isagu ah gudoomiyaha jaamacadda Muqdisho waxana Dr. Cali uu xilligan ku sugan yahay magaalada Kuala Lumpur ee xarunta dalka Malaysia halkan waxa uu yimid shir uu kaga qayb galayo oo lagu casuumay marka hore Dr. ku soo dhawow Televisionka Universal Studios ee magaalada Melbourne waad iyo aad baan ugu faraxsanahay jazaka la khayr waxa way fursad aad u wanaagsan waaye inaan muqaabaladan aniga aad baan u soo dhaweynayaa waa tahay editor hadii aan ku bilaabo shirkan aad u timid magaalada Kuala Lumpur ee dalka Malaysia muxuu salka ku hayaa bal noo faahfaahin marka hore Ran shirkaas waxa magaciisa la yiraahdaa shirka Kuala Lumpur Summit baa la yiraahdaa shirkaas wuxuu asalkiisa yahay in lagaga doodayay maadaama dhibaato fara badan caalamka islaamka ay maanta haysato in lagaga doodayay dawlad iyo islaamka xiriirka ka dhexeeya ayaa lagaga doodayay waxa ka soo qayb galay dalal aad u fara badan run ahaan boqolaal professor iyo sheekh iyo dad cilmi leh ayaa ka soo qayb galay doodaasi waxay ku saleysnayd run ahaan dadka innaga dalalka aan ka samaysanahay iyo taariikhdeenii hore iyo sida islaamku uu xuso xukumi jiray iyo maanta siday tahay iyo dhibaatada jirta iyo si looga bixi lahaa iyo sidii run ahaan islaamkan fahmigiisa ama garashada dadkeena kor loogu qaadi lahaa iyo sida ummadda muslimka iyo caalamka kale ay isula dhaqmi lahaayeen innaga oon marnaba diinteenna meel kaga dhacaynin oo dadka wax bartay bal aragtidooda xataa la isku soo dhaweeyay maxaa jira sida islaamka loo fasiro mararka qaarkood dhibaato weyn ayaa ka jirta run ahaan tafsiir ama ruux xusay la tahay uu iska leeyahay laakiin marka la geliyo cilmi baaris oo khaasatan maraakiisa waxbarashada iyo tacliinta ay ka soo qayb galaan oo dadka khibrada u leh maamulka dowladuhu ay ka soo qayb galaan waxaan isleeyahay dadku way isu soo dhawaan karaan fikraddan aad u kala tagsanna waa la soo dhaweyn karaa baan leeyahay Dottore, waxaanu la soconnaa dagaaladii sokeeye ee dalka inuu dhibaatooyin aad u fara badan u geystay oo ay ka mid tahay qaybtii waxbarashada dabcan waxaad aheedeen jaamacaddii ugu horreysay ee dalka laga hirgeliyo burburkii kadib ma la oran karaa marka jaamacadda Muqdisho ama jaamacadaha kale ee dalka ku soo batay inay kaalin weyn ka qaateen dhanka waxbarashada bal arrintaa inoo faahfaahin run ahaan ibraahim waa aad baad umaadsantay waxaa weye run ahaan marka la fiiriyo jaamacaadka waxay sal ku leeyihin waxbarashada dalka waa ogta dabcan dalku si u burburay tacliintii oo dhan baa istaagtay daban waajibka dadka mutacalimiinta saaran aad buu u weyn yahay maxaa jira boqolaal kun oo ilmood oo dalka kusoo biiraya sano walba ayaa jooga marka intaa way dhalanayaan kuwa yaryara ee markaa jirana ina dagaalkiibay gashay in badaasay ku dhamaatay in way qaxday saa daraaddeed waxaa way waajibka annaga aan dareemaynay markii aan bilaabaynay 2009-kii markaan bilaabaynay dadaalkan waajibkaas ayuu ku salaysnaa daban iskuulaadka yaryar baan ka soo bilownay waxbarashada si aad u weyn ugu dambaysiina waxaa loo baahday in la sameeyo jaamacado la sameeyo maxaa jira ma dhici karto dadkaaga in dhammaantii ay dibadda aadaan suuragal maaha waa in dalka gudihiisa wax lagu barto ayaa aad iyo aad muhiim u ah wixii banaanka looga baahdana markaa banaanka loo diro waa la is wada baahay adduunka dad aan banaanka wax caruurtooda iyo dhalinyaradoona ay wax kusoo badan ma jirto marka loo yimaado marka jaamacaadka gaar ahaan marka loo yimaado dabcan Muqdisho University waxay ahayd jaamacaddii u horreysay ee arday iyo macalimiin si regolaar oo rasmi ah ay u tagaan run ahaan jaamacadda waxaa la furay 6-9-kii baa la furay laakiin daraasadu waxay bilaabatay 7-9-kii daban jaamacadda ku soo xigtay run ahaan waxay ahayd Camood University oo magaalada Borama ka furan sidaasay jaamacad ku bilowdeen kabaad way iska daba yimaadeen daban maadaama tacliin aad loogu baahnaa dadkuna dagaaladii xiisaha u qabeen ay soo yaraatay waxaan isleeyahay aaditaanka la soo aaday goobta waxbarashada ama tacliinta hoose ha ahaato ama tacliinta sare ha ahaato dadka aad ugu faraxsan man anigu ku jira maxaa jira dalku hal jaamacad buu lahaan jiray waagii dawladdu dhisnayd hore jaamacaddaasina dadka ma ayna ku filayn saa daraaddeed waxyaalaha burburka keenay qayb ka mid a waxbarashada oo xumaatay baa qayb ka mid ahayd
تاس مرك حان سلها هاي إيمانك الجامعات كإيمان أيان لنا عاس أدب أوقف عن تاي لنا على بعض وكل اللي ده توحوية الدنيا ده وحاجرة طبعا قاب لص ما يو جامعات كريتيريا أما معايير أما وحلو قياس أي جرتا وحلو قياس طبعا الدولة لها يضطك وحبرتي يجامعات كأياك والقيب قلا لكن تي إنكم ما قبلوا سادة رادة روح وحيلتها هاي بالسمينة يا وحيلتها مركو سمايو سيدا طبعا لو كلام مسوي في عيا هدتك قاركون وحريكة إن جامعات في عانو وحبر شو تيال إني كنتو قاركون وحريكة إن يدير كليهين ساسا مركا بقول جامعة ذات كبدا ما أنت إمارات هنا عندك الصومالي أي كجيران لكن إن بدنا طبعا وام مجا إن كم بدنا دتك وح في عم ببران إن كم بدنا دتك وح غلط ببران وحن كوضع وحن لما يسترين أي برا يعني شهادة للسين أيوه مرك الله بدر إن عبوا ويلي هذا هاي وقدام بيسا وحان أبا هانت هاي سان سلي هاي إن له هلو ما لقى كنترول جامعات كاس أو لقى هجو أو وحي قياس تاس الدوق وقص عضنا بوحينا أهلا وسهلا لسود ويو وحي طبعا ماشى سو جاري وعينا اللي لها سو جارة ماشى يعني وحب جامعات كهاد الدولة دلك جامعات أصلا ما كرت كم جت مانتا مت سو صعتنا ما كسمين كرت يعني جامعات كأدوك كبرايفت بيأذن برايفت كاسين أبديهين عالمكم ما أنت طبعا وحن ولا صعنا جامعة ده كويا لدلك الصومالي جودهن إن أنت بدن لجو برتو إن علومتا إن عالمية رنتي دتكونا سيادة وحيسين جامعات كطبعا وح على جبر تارونها وحفر بدن يعني تقريبا وحن ليه كرا أدوك وح كجرا بدن كيسة ولا جبر تا وهي كلا بديهين طبعا سير لوكا لبرتو يعني هدي السوق هذا عافمات ولا برتا وحالة برتا إنجنيرين ولا برتا وحالة برتا كمبيوتر ساينس ولا برتا وحالة برتا عافمات كوكلا دوسين نيرسين كوكلا إيو بابليك هيلثي كوكلا عافمات كجود وحالة برتا معلن ماذا سيدا هذا إدوكيشن كأما تربية كوكلا وحالة برتا تاريخ جغرافي وحالة برتا حيرك كعالم كا قوانين تا وحالة برتا شريعة إسلام كا دروس وحكوس عصام ولا برتا طبعا واحد أمريكا اللي سوى ذا جيو واحد دونك اللي جبرته قيمة مهمة وكمية ذا رونهان ضد كوالا برا ساد ردد وحوي لقوين كمية ذا لقى خاصة أبدا لقى الإنجليزية يا عربية يا ساسو كره والا برا رونها وحي على هالصورة الجامعات كوالا جبرة إلهي مهدي إن بدنا ويكقل الجبين إن بدنا وقدام يصير عالم هو أقون صدر ومستر يا بي إتش دي يا ساسو كره لكن واحد جينا ما لها أد أبا هن إن لا تيجيو أما دلال وين لقوا بحيرون هان إلا بحيرة وجودن بيسا أيان رجينا إن كل جنا بانكوا دقيب قالوا وحيالها طبعا ومقرنا وحاوية طبعا سير لسوكال مثلا هايو سيستم كي الدولة نما إيرونتها أيان ما أنت تعلين تهاجينين وح بدنا مرك أبا هنا الدولة نما يسكال مثلا ماشاس إبراهيم وكم قي هاي ما دوين كان أشكتي أما كلية دهن جامعة ده لجبرتو طبعا وقوة استاندر كا دون كبل لجبرتو صح لكن وحنو لسعنا دل بربري وحوبة هاي هي فرصة مجا عمد محاو جسوا درويسين كلية ده أما إن أما محلي هذا إن حرف ده لو جبر ده اللي يرده سيدلك جديس وش قيستان تسأله دي أنا سوقاته طبعا هدي طبق oo kamida tubooyinka ku jira hoteelada ama guriyaha magaalada Muqdisho hadii ay jabto waxa loo raadiyaa qof ajnabi ah inuu sameeyo ama gelinta tubooyinka xitaa maxaa jaamacadaha xirfadaha noocaas oo kala ugu soo kordhin weeyseen dhalinyarada u bari weeyseen si aan waxaanu la soconaa farsamada gacanta qofkii barta inuu san shaqo weynayn inta badan ee u noqoto loogu dhiirigeliyo inay tahay maada ay shaqo ka heli karaan dabcan waa la soconaa dhanka kale hadii aan si kale u dhigo Soomaalidu waa ay naceeb yihiin ama waa isku caayaan wax loo yaqaan farsamada gacanta gaar ahaan qofka birta tuma ama birta wada ama wax ku saabsan isticmaala nasiib darro hadana waa shaqo kamida shaqooyinka caalamka qaali ah oo maanta waddankan aanu joogno Australia ama Europe ama wadamada kale ee reer galbeedkuba waxaad arkaysaa dadka ugu horeeya farsamada gacanta ka shaqeeya inay yihiin dadka u dhashay dalka si ay u sugaan baahida qofka aadanaha ah ee ku nool wadanka balaarintaas ka warnayada maxaa u soo kordhiweysan runaamka kala fiiriyo farsamada gacanta tabaan waad ogtahay tabaan dalkeena iyo dadkeena dhaqanka ka sameysan si fiican baad u sheegtay laakin fikir ahaan way noogu jirtaa mustaqbalkana waa dhici kartaa waxaan isleeyahay meelaha culculus ayay ka mid tahay meeshaasi oo aad iyo aad u maqan
لكن waxaan is leeyahay mustaqbalkana inay iimaaneysa shaki igama jiro maxaa jira hadaysan iimaanin dhismahaana ma soconaayo noloshuna ma soconaysa laana adduunka waxyaalaha ugu muhiimsan ee wax walba isku xira sanaacadii baa loo baahan yahay waa meeshaas waaye laakiin waxaan ka marqaad ka cayaa in meelaha aan ku gaabino inay ka mid tahay gaar ahaan in macaahidan oo teknikada iyo waxyaalaha farsamada gacanta waa meel aad loogu wada gaabiyay طبعاً إبر ما وضعها هذا طبعاً ملاك جيران وجيران ذلك لكن وحن كودنا سيد عضو شيكتي سجود هانا لكن مهم ما جارنا وإنه لي هاي باهي جارنا وجرتها لكن مستقبلك إن شاء الله وحن رجعنا إن أنت قاعد لسه كاشدو للسماء يا مركب فيري مجالوين كا أما قبل هذا سيلو بدني هاي وجران يعني إن لجها لو هل هل لا والله بس صدق وأنا ماشر هان دولة قاد وصي بها ما نسلاي هاي أو إن لسك كلمة قاد يادوصي بها. إن لك كلا إن وحن جعل هاي دكتور إن عن كويديو إن وحن ولص عنا إن سند ولبا إن أرضي بها كقل إن جويسة جامعة هذا مقالة مقدشو حضنا وحن أرجنا إن شقوين ككسو بحضلك جذهيسة ما هلان أرض داسي oo dad banaanka ka yimid ama wadamada reer galbeedka wax ku soo bartay ayaa si fudud shaqooyinkaas loo siiyaa ama u hela maxaa qaldan marka ma jaamacadihiina waxa lagu bartay shahaadooyinkiin miyaan ahayn kuwa aan la aqoonsanayn ma dadka jaamacadaha wax ka barta ayaan si wanaagsan miyaan wax u barin oo imtixaanaadka markay galaan miyay dhacaan bal arinta iyadana bal dabool ka qaad editore waxaan u maleynayaa dal burburay iyo xaalkii ayaan ka sheekeynayna markaan ka sheekeynayna dabcan cid gaar loo eedeen hadda ma jirto laakiin hadana magaalo walba iyo meel walba dad un maamul haya way jiraan yaani ha tabar daraadeen ha xoog badnaadeen waxaan anu isleeyahay dadkeena banaanka wax ku soo barteena waa u baahanahay kuwa gudaha wax ku barteena waa u baahanahay maxaa jira Soomaaliya waxay u baahan tahay dad aad u fara badan inay wax u soo bartaan marka عقدها أما جهدها لقى قبى طبعا دياس برضا دتك قبى أنو كم جرا محاجرا وحن أوجا هاي وعند لنتيني وحصاب برتاي أو تمد لنتا طبعا أد وغفر بدن أنت عسنا دلك جوده سيب حكو برتان أرنهان مال بدن أي سف في عن مانت لأنه قبل مانت عن وحلاج برنين مجرو مركل لوي ما دو حان سلاه مالها خلدن الله هو بين خلديه وحاكم ذا قاب كشقة اللور راديو يعني شقة هضيت هاي haday tahay ciidan haday tahay shaqaale hoose haday tahay shaqada dadka jaamacad ka soo baxay haday tahay dadka ka sii sarreeya oo masterka PhD da wata field kasta ha loo qaato waxa muhiim ah runahan ruuxa Soomaaliga in kalsooni la siiyo markuu imtixaan galaayo imtixaankaas dadku la tartamay isagoo inay u siman yihiin hadii imtixaanka uu ku haro waxaan hubaa inuusan jirro qaadayni waa hubaa لكن ما أنت عدو اللي بوي أكتهاي أنت تسيه صلاقاته امتحان سمن عن لقادين ما لف ربضن وأكتوا ليك ترى مال مال سيسح لقاد إني جرتوا وأنا قانا هذا نو كم بنيال ووين بنا قانا دل كجرا أرن هار مرك قاضيان سو سو الجناية وجرات كو قرايا أو بقول الله أنت أتر تمان قاضنا يا دد أدو فربضن يجون إن أقدك قبين أو لو سو ذا الجي هبل أنت أساس شيء أنت أساس أدو هالشيء كان على قاطي sida hadii loo dhaqmo oo midalan dawladda ay saa u dhaqanto oo dawladaha gobolada kale ay saa u dhaqmaan dadka waxay ku geesinimo gelin lahayd inay dawladda rumeyaan dawlad sax inay tahay laakiin markii aan anoo huba imtixaan aan bangi u aaday dad hoos loo qaatay inay iga hormaraan markay aato dawladdi ma rumeyn karo waxa markaa keenay dhalinyaradu xataa inay ku biirto meelaha qaladka waxa keenaya inay xanaaqaan waxa keenaya inay qaxaan waxa keenaya hatta inay dagaalamaan marka waxa keenaya dulmi ba keenaya dawladna maxaa riday dulmi ba riday dadka waxa isu dilayaan waa gardarro saadaraad aan waxaan rumaysanahay dadka banaanka wax ku soo bartay soo dhawaada dadka gudaha wax ku soo bartay waa mahadsan yihiin shaki waxaan lahayn anaga ardaydan soo saarno imtixaan haday galaan ma ka xanaaqayaan hadii ka baasitigooda ama tabartoodu ay reebto ma ka xanaaqayaan maxaa jira hadda waxaanu diray annaga boqolaal ruux aan banaanka u dirnay yaani 17-kii sano soo dhaafnay boqolaal ruux baa shaqo heshay imtixaan baa laga qaada marka warkii saddexda ruux ee horeeya masar la siiyo oo ay aadaan dal kale oo banaanka
intii kale ma dhahayaan maxaa kuwan loo diray maxaa jira way ogyihiin number one iyo number two iyo number three inaysan iyagu gelin waa ogyihiin anu marka waxaan ugu naseexayn lahaa dadka shaqada siinaya dalka amnigiisa waxaa isku xidhan in dowladda la rumeeyo cadaaladeeda iyo qaabka ay xuseynayso sharikaadka iyo qaabka xubinhayaan jaamacaadka iyo qaabka xubinhayaan dhammaan marka cuqdada hadda laga qabo dadka banaanka yimi waxay ku salaysan tahay laba shay ta koowaad waxaa weeye dowladihii ay aadeen baa shaqo dadka siinaya dowladahaas marka ay ka yimaadeen waxay jecel yihiin dadkii iyagu ay siiyeen baasaboorada iyo jinsiyada inay shaqo siiyaan bay jecel yihiin dowladahaasi qaybta labaadna waxaa weeye imtixaan si feer ah oo cadaalada ma loo samaynayo labadaasi mar waxay keentay xataa in lala diriraba dadka qaarkii oo hadalo xunxun oo dadka matala diyasbaraha lagu yidhahdo hadda jiro annagu la dirirno waana ka xumahay run ahaan in lagaadeeyo dadkii dhalinyar wax ku soo baratay iyaga ma canaananin laakiin waxaan leenahay dadka ha loo sameeyo wax quruxsan oo u siman waxaan hubaa dadku saas isku jeclaanayaan markii dulmi dhaco oo xaqayga la qaata aniga weligaa xaqayga waan sugayaa waan raadinayaa inaan sabr aan waa dhihi kartaa laakiin mid kaloon sabraynina wuu jiri doona hadii waa anoo huba taas waayahay doctor cali haddii su-aal kale aan ku weydiiyo dhanka waxbarashada ku saabsan waxaan u maqalnaa mararka qaar in ardada wax ka barta jaamacadaha muqdisho qaarkood iyagoona soo marin iskuullada hoose ay jaamacad ka bilaabaan marka arintaas maxaa la dhihi karaa ma waxaa loola jeedaa in lacag la bixiyey oo waalidka uu rabo cunugiisa in jaamacad unuu ka bilaabo isagoon aqoontii hoose aan laga soo dhisin adinkuse jaamacadda muqdisho ahaan arintaas ka waran bal waa maasanta isaga la khayr waa ilaahay noo soo marinin calaa kullin waxaa weeye waa aad aan uga xumahay kolley aniga waxaan ka warhayaa ka warrami karaa muqdisho university ama jaamacad muqdisho aan ka warrami karaa jaamacad badan oo dabcan calaaqo leelahayna way jiraan waa u imaan doonaa laakiin waxaan hubaa jaamacadda muqdisho inuusan soo gelin arday aan secondary school ka soo bixin maxaa jira ardayga marka la qaadanayaba saan ku bilow shahaadadiisa in la taxqiiqiyo ilaa iskuulku ka soo baxay iyo ururada iskuulaadkaas ka dhexeeya aan halkaas soo weydiinaa imtixaan baan ka qaadaynaa shahaadadiisu inay sax tahay iyo in kale markaas in badan waxaa caddaanaysaa inay shahaado saxayn saas marka ayaan run ahaan ku bilownaa kabacdina imtixaan oo qoraal ayuu galayaa kabacdina imtixaan afkuu galayaa saddexdaa marxala markaan soo marino ayuu ardaygu jaamacadda si toosa u geli karaa daban taas waa ka xumahay inay jiraan meelo sahladay oo ardada aan taxqiiqinaynin oo iska qaata inay jiraanna waa ogahay laakiin daban xal ma loo hayaa wey su-aasha daban xalku wuxuu u baahan yahay dowlad dadka u khidmaysa oo serviceka ilaalisa ayay u baahan tahay marka loo yimaada marka dhinacaas waa mushkilo ku haysata maxaa jira waataan sheegnayo haddii meel laga kontaroolo systemka uusan jirin ruux khaldan ma la waayi karo feeri yaan marna nolosha bini aadamka waagii nabigu noole calayhi isalatu wasalaam bay dad khaldani jiri jireen khaladku marka wuu jirayaa laakiin waxaa la rabaa khaladka kontrool in lagu hayo dadka badankiisu u fiican yahay laakiin dadka yar ee khariban ama hadday badanyihin inta khariban dowladdu inay ku xoog badan tahay oo ilaaliyaan baa la rabaa waxaa la rabaa fiiri dadka la qaadanayo shahaadooyinka la qaadanayo oo dowladdu ay qaadanayso dowladdaasi ama ha ahaato tan muqdisho ka dhisan ama kuwa meelaha kale ka dhisan ha ahaato waxaa la rabaa in la hubiyo saas daraaddeed ayaan waxaan u sheegnaa annaga meel kasta oon joogno shahaado jaamacadda muqdisho oon lana soo warsanin dad shaqaha ku siinina taasna waxaan ula dan leenahay shahaado suuqa inaa laga soo iibsan oo ruuxii shan sano lix sano afar sano intaa jaamacadda dhiganayay iyo ruux kale oo waxba ahayn inay sinmaana la diidayaa marka dulmiga jaamacadda muqdisho way la diraysaa wax kaloo oo jirta doctor dabcan waad la socotaa manaahij oo soomaaliya u degsan oo ardada wax lagu baro ma jira miya maxaa dhacay waxaanu la soconnaa in iskuullada dadka sponsor gareeyay ama maalgeliyay sida imaaraadka ama ethoobiya ama kenya manaahijtooda ayaa lagu baraa iskuullada qaar ama jaamacadaha qaar maxaa qaldan maxaase manhaj soomaaliyeed ardada wax loogu bari waayey curriculumka run ahaan iskuulaadkeenna curriculumka waa si fiican baan u ogahay waxay ka yimaadaan curriculum america jira mid waxaa jira u k baa jira mid waxaa jira kenya mid ethoobiya jira mid imaaraadka jira mid sacuudigaa jira masaraa jira yaman baa jirta way jiraan kulli dabcan ruux waliba midkuu helay ayuu keensaday
دولة دينونا رونهان واجي أي دولة دهيت بينو كروكولم رونا لهينو إسكولا تليانو لي هاي إيو كوا إنجليس لي هاي إيو كوا عرب لي هاي إيو كوا إنه دولة دولة إنتو ويجرين حتى مركي أف صومالي دولة دو أي قادة تي إنو نقضى لو قادة رسمي إلا سكنري لو قادة نايو إلا مركا كروكولم رون لما سمينين ولا ترجمي جري ترسليشن لو سمين جري ساسو مركا كوها saad curriculum marka geedkeena iyo wabigeena iyo xoolaheena arigeena beerteena boorta wabiga toga iyo dadka iyo dhaqanka curriculum ku saleysan waligeen ma ina sameeynin i hope mustaqbalka in la sameeyo curriculum diyaar baan u nahay inaan darafka wada noqono kulligeeno laakin ila hadda marka wasaad jaamacadka marka loo yimaado curriculum karun ahaan jaamacad muqdisho ay leedahay in kamidana waa tabaan waa international oo caalami ah maanu soo qaadanay in kamidana anaga sameeynay oo wuxuu ku saleysan yahay Soomaalida daraasada Soomaalida laga sameeynaayo ta Afrikaanka ka sameeyneyno Soomaali iyo dhaqankeeda saas ku saabsan yahay marka labada qaybood way jiraan waxaana muhiim ah runaan curriculumku saacadka ardag u qaadanayo waxa weey jaamacadku markay soo bateen waxaan ku dadaalay inaan u sameeyno urur leeyahay Soomaali reen toban jaamacadood ayay hadda maraysaa waxaan rajaynayaa insha Allah kuwa kale ku soo beeraan danta laga leeyahay waxa weeye bal in la isu soo dhaweeyo curriculumka iyo la iskaalmeeyo kor la isu qaado sidaas ayaa looga dan leeyahay iyo ugu yaraan caalamka inaan tusino waji Soomaali oo dhan oo jaamacadkooda oo dhan meel kasta ku yaaleena taasina sidaas waay aan mal oran kara marka jaamacadaha ku soo badanaya dalka Soomaaliya gaar ahaan magaalada Muqdisho baan tusaale u soo qaato in qaar kood aan si laab la kac loo sameeyay qof walba business ama ganacsi oo kala loo sameeyay waxaan aragnaa de maalin walba jaamacad cusub ayaa la furaa oo intaas oo jaamacadood ayaa ku yaala aan marka jaamacada wanaagsan sidee dadku ay ku kala garan karaan aan maxaa idinka sidee lagu ogaan karaa marka jaamacada ugu wanaagsan oo ina hadda wadankan aan joogo oo kale jaamacado kala duwan ayaa ku yaala dadku way kala yaqaanaan mid darajadeeda aad loo qadariyo ama marka aad kasoo baxdo salaadaan iraado Melbourne University ama Monash oo kale waa jaamacada ugu qaalisan wadankan ay ka mid yihiin marka sidaas oo kale maxaa marka tartan ma jirmiya oo jaamacadihiina inta tartantaan oo lagu ogaado jaamacada ugu sareysa oo kale sidee lagu ogaan karaa intaas iyada ma ku tala gasheen mase ku fikirteen waxaan isleeyahay jaamacad daban adduunka waxaa ka jira urur badan oo tacliinta sida hadda ka UNESCO ee weyn oo kale orunahan in lagu biiro muhiimba u ah jaamacadka waxaa jira Afrika le urur tacliimeed oo jaamacadka Carabta ayaa iskale oo urur jaamacadka weyn oo ay ku jiraan waxaa iskale ISISCO caalamka Islaamka oo dhan mid ay ku jiraan jira urur badan hadda waxaa jira Turki oo kale asaasan yani fiiri ila taqriban hadda jaamacaddu waxay xubno ka tahay si rasmi ah toddoba urur bay hadda xubno ka tahay ay ku jirtaa hadii marka aad adiga fiiri waxaas oo dhan aad qayb ka tahay waxaad akhrisanaysaa waxooda way ku marti qaadayaan adaa marti qaadi curriculumka aad fiirin shirarkooda aad fiirin meesha aad ku liyataad ogaanaysaa ta kale markii aad wax uun 10,000 oo jaamacadood ka badan aad adiga si uun minbar uga tahay waxaasi waxay ku sahlaysaa automatically inaad adiga fiiri dhisanto oo magacaagana waa la wada baran shahaada jaamacadda dhibiraanaysaa saa diraad in kor loo qaado jaamacadda Soomaalida runahan gudahana waxaa la rabaa in si sax looga dhiso oo curriculum ardada Soomaalida aan lagu khayaanin waa inaan sameeyno kulligano maxay la waxan wax la dhisaaya waa caruurti dhalatay iyo kuwii hadda qaangaarka ahaa ee secondary school ka soo baxay dhinaca kalena iyagu ay iskaalmaysaan oo jaamacad waliba ta kale waxay kaga fiican tahay yani run ahaan aad iyo aad laysugu faa'iideeyo calaaqada dibaddana waa calaaqa muhiima maxaa jira fiir adduunka adiga waa lagaa horeeya hadda maleeshiya oo lixdameeyada aan isku midoon ahayn maanta waxaa weeye jaamacadka dowladdu leedahay kuwa kale marka la isku daro boqol kor bay u dhaafayaan waxaa jira dad danyar oo aan waxba haysanin oo raba haddana waxbarashada aad u jecel runtii waan la kulmay aniga xitaa dhalinyaro aad u fara badan oon dhaqaale haysanin haddana hami ku haya inay wax bartaan dadkaas oo kale haddii ay idin yimaadaan matalan jaamacadda Muqdisho oo kale oo ay idin dan sheegtaan oo yiraahdaan wax aan haysan male waxaan rabnaa u wadkeen in wax noo bartaan si bilaash ah bal arrintaas ma ku fikirteen oo ma jirtaa marka scholarship inaad samaysaan oo cunug ama labo aad bilaash wax ku bartaan ee
سؤال هذا مهم تهاي مهاجرة فعلا وقت الدلك إنه دل أو بابرت الدلاء وفقيرة وحقيقة إسكال ميسي قدرت إسكال ميسي أنا يوم بيدت كنا قيهين أنا جرى إسكال ميسي عسان قيب كان هاي ساد رد حاول لقب الله لبذا أرضي ولا لها أو بقول كمدل بلجر إذا يصدح يصدن هذا يصدح أرض النقدان هل وفول إسكال شبه لا يأوتوماتيكلي لو حكسيه أرضي قيب تيس كوكب النقدان سنة دكوا حكتين عن لقى قادينين لغو حكسي أرض القرآن كقيبتي سكو كان نقضى إنا لغا قادينين إسكوالا شيب كي يمادة بناكا يغانا وقيب كميدة هو مهيمة لكن إنتا كلامركا لإسكوة دا جيو أرضا دا وينو حساب سانتا أرضا دا وحان إسكوالا شيب كسينا سيدة أكل الدرجة بدايهين وحانا هو جامعات مغدوشة كمانكم أرضا يا إسكوالا شيب سيساي حد دانا ويسيسا ساد راديد عالم كوردان وانو ويدينا سومالی دا شرکت کرده یه داد که خیر سومالی دو نسی حقل نوکال میان فرنهان و آن هاین هکر شوی نه کجین لکن حالا دیر لسید دادلو کمانان روح سندی و دلیل داده نه کد شهریارها آن سکوفلین آیا وحبر کرنا مرکو حال اوجی دین لهرنهان شرکت که وین و حالا اوج بدن دل که هایستا لعکت و دا این کمیده اینه گلیان دلیل داده آن وحبر کرین این جامعات که کل دوام کو کلمیان، اسکولات که کل دوام ای کو کلمیان، انشورت لجوله یه های شرکت نسیت و صحت اما بحیصه، زکه دل لجوله یه هن یه قوم با معمول ایلا ما مشملها، مرگ حال ربع اینا ایله اینا کعب سنو، دل کینا اون حریص سنو یه دت کینا و روح ولی بر روح برایو، و حان روح میسنه های روح حان روح بری کرینه ملها، یعنی واسطیم بال مرکت تاسنا و قیب آدی آدان و فرح سنه های ایله اینو حکر جام نسی و فجیو. إن عندل كينا يدد كينا وحبرنا أنت وحبرتي يا أنت حولها لنا عنشور جار اللوسي وذلي هاي هؤلاء قادر آخر يدون كنا والو حسابيا وطهاي دكتور علي بعض ما سنت هاي إن قدام بينو حنجعلها مركا إن عن فرصة كوسيو إن تلا أهان يو واحد أسود جيدين يسوى الدين الصوماليات عاو كدابنا يا مال والبا الدون كي كجوجان أما با إن والدين تعرورتو ذا إن جامعة ذي هي نوع دكتان أما جامعة ذا هم قال ذا مقدسة بقى أي وح كبرتان أما جوده هان الصومالي يبان يراه ذا بالعاو محد أسود جيدين لذو تلا وكساب سمدن كوع برشلا وهرين توالدين تعرورت دلي وأنما هدعلنا يا مركز محاجة والدين تاسا أنا كنت جرا عروبا دلي وحان لا يا هاي المهينا وإن أد الدورتان ماشى أد وكل سوني بدن تهين إن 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 يحكوا برتان هدو يا هاي ابتدائي يا هدو يا سكندري سكول يا هدو يونيفرستي معايا المها إن حقي سلا إلى ليا يا أو مهمسن لنا عكلا المها جوري إن وحلا وبرا ولا كالميانا وأنا قلنا صحينا يا وحان قلنا صحينا يا معلمين تا اسكولات جامعات كنكتا وأمانه إلى هاي الدول صار يعني آدي آد ود دالان وحن قلنا صحيحنا يا دت كنفوت كله الدولة دكتور سن دولة داسي ملك سهجت تقبل الله قيب سين هو أوج هاي وحن لا يا هاي يجنا مسؤولية جارا صارا إن الدال ويكون بحيان والعقد سوق شيء إن كم إذا أي تعليم تكون بحيان أنت وحبرتينا أي سي سمن وعدالة لوجا قاعد مركز شقاء راسدان شركاتك يحفزين الدولة ده iyo UN ka iyo kulligood dadka feeri waxay taaban karaan oo tangible oo laga murmi karin imtixaan dad sax ay qaadeen weeye maxaa sidoo kale u soo jeedinaysa dadka hamiga ugu jiro in qaab ganacsi oo kale ay u furtaan jaamacadaha isla markaana ujeedadoodu ay tahay inay lacag un ka sameeyaan oo aanay hadafkooda ahayn in ubadka Soomaaliyeed ay wax baraan bal kuwaas iyagana maxaa dhilay حان لي هاي دتك جامعات كفرتي طبعا جامعات بين الروحي فراء أو المهن نجار نهان إنه كل جوية جوستا السيا لجوسا طبعا النجار نبو إنه كيريا برشة نبو كينيا وحال ربع برشة دو مركة أوجاتو أنا إن خلدنا هاي برشة هدي أوجاتو مقدس يونيفرسيتي وح غلط دتك إن برد هدي أوجاتو وحال مقدس يونيفرسيتي إنه مدى الله يقبته هدي جامعات كلا إيجيران أو يجونا وح غلط دتك برايا أما ساعات كي اللي جرب أن دتك برينين يجونا وظلم آذو وين وين اللي جقبته وحان أجاه أنا جا دت خميس هي جمعة وحبرة خميس هي جمعة كل وحبرة أن الله بس أنا أما صدق سنة جدوه بشر لا دتك سيناية والدم بآدي آذوين بينما لح مالين أنويجي وحدقنه
maalintii ay ugu yartahayna 4 saac wax la baro marka isuma dhigmi karaan arday inta soo bartay arday isuma dhigba adduunkana run ahaan 4 sano oo fuul ah jaamacad ka yar dadku waa la diiday waa kun hadda Malaysia la jooga kale awrisku waxay marayaan 160 150 140 meesha ugu yar oo saacadood ay ruux baranaya marka waxaan ugu nasiixayn lahaa inaan la iskhayaanin dalkan uu soo dumay inaan ugu kaalmaynin inaan dubino dadka maalka qaba waxaan ugu nasiixaynayaa xoolahooda zakadooda in kamida inay jaamacadka iyo iskuulaadka siiyaan oo caruurta Soomaali ee waxaysanin ay baraan anna waxaan isugu nasiixaynayaa intaan noolahay inaan waxbarasho ka shaqeeyo ilmaha Soomaalida inaan u halgamo ayaan aniga isugu nasiixaynayaa inta ila midkan aanu nasiixaynayaa waatahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay Dr. Cali Sheikh Ahmed adigoo ku sugan magaalada Kuala Lumpur ee xarunta dalka Malaysia waatahay daawadayaal intaas ayaan jeclahay inaan ku soo koobo wareysigii gaarka ah oo aan la yeeshay Dr. Cali Sheikh Ahmed oo ku sugan magaalada Kuala Lumpur ee xarunta dalka Malaysia waxaana si gaar ah ugu mahadcelinayaa Saciid Umar oo ku sugan magaalada Kuala Lumpur oo dhanka farsamada dalka Malaysia iga saaciday dhanka kalena Axmed Deere iyo Cabdi Rashiid Rashka oo yana ku sugan istuudiyaha magaalada London ayaan u mahadcelinayaa waxa wareysiga idin la socodsiinayay anigoo ah Ibrahim Umar Baafe oo ku sugan istuudiyaha magaalada Melbourne tan iyo is arag maqalkeena dambe nabadgelyo.